السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتي ذا وين سلامي هداتها يا أصحابي دتك في المدح السيء واحد صوب حي فيلن صوم على ذر رنتي آدية فالعلين آدية ضبطنا يكبحين فيلن كان صاحب يال وفيلن انت فيلن داوني فيلن لم يدع أنا نهري وأركن فيلن كان قصيد الصاحب يال ومد آد إيد وحنو بدن قصيدة فيلن كو صاحب يال وحوي جبر وحبرتا أو كولج دقتا أو كسو جدا قويس فقيرة ayaa waxa jiclaanay nin mootola ah oo asagana yaani faqir iska sidoo kale gabadhan college ka ay waxa ku barnaysa wiil kale oo asagana yaani taajir ah wiilkan marka faqirka ayaa mar walba gabadha waxa uu keenay jiray hadiyado iyo waxyaabo badan hadiyadaha uu keenay jiray waxa ugu weynayd saaxiibyal mobile oo mar walba mobile kaas ayuu keenay sidoo kale waxa uu keenay hadiyada aad iyo aad u badan saaxiibyal mar walba isku faraxsanayeen jacayl waxa ka dhixiyay aad iyo aad xiiso u leh مرك قار موتاد وحكو جين جري ماشي أي وحكا براتو عمو كوليج كا يو مرول بكو جين جري مرك انت موتاد سي سارين ويشي كيسين جرين وحي حتى ادي جرين اما مستقبل كيسوينا وحن كبغي اينا يعني مستقبل كيسوينو وحيابا نوعاس أي مرول بقو ويشي كين جري ساحي بيها المركا قوادي ننكي تاجر كاها ايا وحكو كيني يا موبيل موبيل كي هوري او كيني كي فقير كا متكوين او ايفونا او كاقالسان ايو كينيا سيدو كلا وحو وضيا ميلاها كلابكا ايو وضيا qamri ayuu siinayaa kadibna muqaal ayuu ka duubay ayadoo shubineysa ugu dambeyntii muqaalkaas ayuu saaxiibyal wuxuu xujo uga dhigayaa inuu macnaa Google Earth la sameeyo hadii kale aysan macnaa u sii macnaa muqaalkaas u faafin doono kadibna saaxiibyal waxa dhacaya in gabadhii ay yaani Google Earth-kii ay aqbasho inay sameeyso si ay sharafteeda u ilaashato sheekada filmku saaxiibyal inta ugu muhiimsan waa in ninkan oo miskiinka ah oo marka dambe subax xilli subax ay balamayaan subax ii mobile leedahay buuleeyahay marka gabadha subax ay u balaminayaan ninkan taajirka marka waxa la weeyaa taxi iyo wax qaada ayaa la weeyaa marka ugu dambeyntu wuxuu leeyahay ayada waxay wacaysa ninkii miskiinka oo mootolaha ayaa marka wuxuu sameynaya ayay leedahay qaad gabar saaxiibada ay u socdaa marka waxaan u socotaa inay galmo soo sameeyso sheekada filmku meesha ugu xanuunka badan saaxiibyal waa meeshaas in ninka miskiinka uu mootada ku qaaday oo gurigooda geynayo marka waxyaabo badan oo xiiso leh ayay ku sheekaysanayaan filinkan marka saaxiibyal waa filin saaxiibyal dadada ugu dambeynta filinku ku dhamaanaya waa iswaaya ninkan iyo naagtan nin kale ayaa gabadha lagu darayaa uu diidaya ninka hortag buu leeyahay fahanta marka saaxiibyal filinkan aad iyo aad way xiiso u lahaa hadaa soo daawateen hadaa waa daawata hadaa daawana filinkan saaxiibyal uu dhigmay in la daawado qayba kale inuu leeyahay rajada marka saaxiibtu ay maasatiin sheekada filinka aad bay u dheertahay laakiin inta ugu muhiimsan filinka aan ka fahmay waa intaas waxaan kaloo ka fahmay in qiyaanada aysan aad iyo aad u xuntahay oo qiyaanadu ay wax fiican ahayn marka saaxiibyal aad iyo aad maasatiin waa saaxiibkiin.